haatana dhegeystayaal kusoo dhawaada xubintii galka baarista iyo Harun Macruuf. kaalmo malaayiin dollar ah oo deeq bixiyaasha caalamku ay siin jireen wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya muddo sanado ah ayaa lagula kacay musuqmaasuq kadib markii hay'adaha deeqda bixiya ay ku guuldareysteen inay lacagahaasi soo marsiiyaan qasnada dhexe ee dawladda. sidaas waxa barnaamijka galka baarista u sheegay saraakiisha dawladda Soomaaliya. lacagta ka timid deeq bixiyaasha ayaa soo maraysa laba hay'adood oo ka tirsan qaramada midoobay oo lagu kala magacaabo United Nations Population Fund iyo hay'adda UNICEF iyo hay'ad saddexaad oo lagu magacaabo World Vision. saddexdan hay'adood ayaa lacagtaasi ku shubayay account ay leedahay wasaaradda caafimaadka oo ay maamulayeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi. lacagtan ayaan la marsiinin qasnada dhexe ee dawladda isla markaana aan lala socodsiinin hay'adaha maaliyadda dawladda Soomaaliya. sidoo kalena laguma darin miisaaniyaddii ay baarlamaanku ansixiyeen sida ay kala duwan u sheegeen barnaamijka galka baarista. haddaba sidee ayuu u dhacay musuqmaasuqan? maxay hay'adaha caalamiga ugu guuldareysteen inay ogaadaan musuqmaasuqa lagu sameeyay dhaqaalaha badan ee ay siinayeen wasaaradda caafimaadka? sidoo kale maxay wasaaradda caafimaadku ugu guuldareysatay inay ogaato xatooyadan oo la sheegay inay socotay muddo sanado ah? maxkamadda gobolka Banaadir waxay bishii August bayaaqadeedii xukunno u dhaxeeya 3 sano ilaa 18 sano ku riday 4 sargaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya kadib markii lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. saraakiishu waxay kala ahaayeen agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda Maxamuud Buule Maxamuud oo lagu xukumay 18 sano oo xariga, Mahdi Abshir Maxamed oo ahaa madaxii xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka oo lagu xukumay 12 sano, iyo agaasimihii guud ee wasaaradda Cabdullaahi Cali Xaashi oo lagu xukumay 9 sano xariga. saddexdaas waxaa kaloo lagu ganaaxay min $2,366, waxaana laga mamnuucay inay mar dambe qabtaan xafiis dadweyne. waxaa sidoo kale la xukumay Bashiir Cabdi Nuur oo ahaa xisaabiyaha mashruuca malaariyada ee wasaaradda caafimaadka oo lagu xukumay 3 sano xariga, lana ganaaxay $1,183 iyo inuusan xafiis dadweyne qabanin muddo 5 sano ah. maxkamaddu waxay sheegtay in 40 sargaal lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. haddaba sida uu ogaaday barnaamijka galka baaristu, dhaqaalaha la lunsaday ayaa ahaa mid ka yimid deeq bixiyayaasha kuwaasi oo muddo sanado ah kaalmo siinayay wasaaradda caafimaadka si loogu kharash gareeyo barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda. hay'adahaasi caalamigii waxay lacagtaas ku dirayeen account ay wasaaraddu ka furatay bankiyo gaar ah. saddexdaasi hay'adood ee caalamiga waxay kala yihiin sanduuqa bulshada qaramada midoobay ama UN Population Fund oo 3 sano ugu dambeeyay siiyay wasaaradda caafimaadka lacag ka badan $3,400,000. hay'adda labaad waxay ahayd sanduuqa badbaadada carruurta UNICEF oo siisay 3 sano ee la soo dhaafay lacag ka badan $2,100,000. iyo hay'adda World Vision oo iyaduna wasaaradda siisay $575,000. lacagahan marka la isu geeyo waxay ka badan yihiin $6,100,000. sida uu galka baaristu ku helay macluumaad kala duwanna, lacagahan ka yimid deeq bixiyayaasha ayaa ahaa kuwa uu ku dhacay musuqmaasuqu. lacagahanina ma ahayn kuwo loogu talagalay la dagaalanka COVID-19, balse waxay ahaayeen kuwo lagu waday shaqada mashaariicda ay ka midka yihiin caafimaadka haweenka iyo dhallaanka, malaariyada, HIV iyo kobcinta wacyigelinta caafimaadka. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye waa hanti dhowraha guud ee qaranka, xilkaasi oo uu hayay muddo haatan ku dhow 4 sano. waraysi gaar ah oo uu dhacdadan ka siiyay galka baarista waxa uu ku sheegay sidan: waxaa jira xiriir weyn ama ballaaran oo ka dhaxeeya xatooyada ama musuqa dhacay ee ka dhacay wasaaradda caafimaadka iyo lacagaha deeqaha ee aan ku jirin miisaaniyadda dawladda, sidoo kalena aan ku soo dhicin qasnada dhexe ee dawladda. run ahaantii dhowr qodob ayaan isleeyahay way sababtay ama dhalisay xiriir ka dhaxeeya xatooyada dhacday iyo lacagaha deeqaha ee aan ku jirin miisaaniyadda. qodobka koowaad ayaa ah hubin la'aan waa arrinta run ahaantii saameynta lixaadka leh dhalisay in lacagaha intaa la eg la maamul xumeeyo ama la musuqo weliba sanado badan.
haddii lacagahaas ay soo mari lahaayeen hanaanka miisaaniyadda dowladda waxaa hubin lahaa wasaaradda maaliyadda oo budgetkoodii u samayn lahaa xafiiska xisaabiyaha guud oo kharashaadkii baxaya ka warhayn lahaa xafiiska hantidhowrka guud oo run ahaantii korjoogteyn ama oversight ku yeelan lahaa iyo bangiga dhexe oo lagu maamuli lahaa lacagtaas balse maadaama aysan soo marin waxaa sahlanaatay in la maamul xumeeyo ama la masuqo lacagahaas oo aan ku jirin miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed qodobka labaad ee iyadana sababtay in xatooyo ama musuq uu dhaco ayaa ah korjoogteyn la'aan run ahaantii haddii hay-adaha dowladda ee kala duwan ee doorka ku leh maamul wanaaga iyo korjoogteynta maaliyadda dowladda aysan lacagahan deeqaha ee ka baxsan maaliyadda si joogto ah uga warqabin waxaa sahlanaanaysa in arrinkaa ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaad dana gaar ah leh kuwaas oo si sharci darro ah run ahaantii ugu takrifala deeqaha ka yimid dibadda oo aan ku jirin miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena aan ku soo dhicin khasnadda dhexe ee dowladda ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa horaantii bishii Abriil ee sanadkan galay xafiis ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho xafiiskaasi waxaa ka shaqaynayay shaqaale ka mid ah wasaaradda caafimaadka inkastoo xafiiskaasi uusan ku oolin isla markaana u dhoweyn wasaaradda caafimaadka macluumaadka ku saabsan kiiskan waxaa badankiisa laga helay xafiiska qarsoodiga ah ee ku yaala degmada Waaberi waxaa laga helay magacyada iyo dokumentiyada shirkado iyo ganacsiyo gaar loo leeyahay oo jira iyo kuwa aan jirinba sida ay la kala duwan u sheegeen galka baarista waxaa mas'uuliyiinta dawladdu ay gacanta ku dhigeen waraaqo iyo dokumentiyo maaliyadeed oo lagu bixiyay lacag dhan 6 milyan iyo 111 kun oo dollar dokumentiyadaasi ayaa ahaa kuwa aan mar kaliya lagu bixin lacagta balse waxay soo taxneed xatooyadani muddo sanado ah gaar ahaan sanadihii 2017 2018 iyo 2019 lacagahaasi oo ka baxay akawnka wasaaradda isla markaana la siiyay shirkado iyo ganacsato aan intooda badan jirin oo magacooda lagu been abuurtay si lacag loogu qaato kadib markii la samaystay waraaqaha lacag qabashada kuwa lacag bixinta kuwa xaqiijinaya inay adeegaasi qabteen iyo tiimbarayaal baaritaanka guriga ku yaala degmada Waaberi waxa uu dhacay 4 bishii Abriil ee sanadkan waxaana hay'adaha amnigu ay heleen tiimbarayaal buugaagta qaansheegashada warqadaha lacag bixinta galal kombiyuutarro iyo qalabka daabacaadda dhammaan agabka la helayna waxay fududeeyeen in ay dhacdo xatooyadaasi muunad laga qaaday baaritaanka 17 shirkadood oo kamid ahaa 151 shirkadood iyo shakhsiyaad la aaminsan yahay in magacooda lagu xaday lacagta deeq bixiyayaasha ayaa lagu ogaaday in la dhacay dhammaan lacagtii ku qornayd rasiidyada oo ahayd in ka badan 476 kun oo dollar mid kamid ah shirkadaha aan magac ahaan u jirin balse si been abuur ah loo sameeyay magacooda laguna qaatay lacag badan waxaa kamid ah shirkad lagu magacaabo Asli Vegetable Meat Supplies sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dawladda Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud magaca waxa laga keenay haweeney kamid ah garab raratada magaalada Muqdisho ee la halganta helitaanka nolol maalmeedka qoyskeeda kambanigaas hadda idin muuqda waxa la yiraahdaa Asli Vegetable and Meat Supplier Center waxa iska lahayd oo xafiiska guud horgeeyay marxaati ahaan horgeeyay lagana yaabo inaad ka daawateen warbixinada ka baxay warbaahinta in laga dhigay kambani jira waxaana magacaan iska asli magac waxa weeye maamo xaafadaha xamar ka tirsan degan oo meel hilib ku iibsata waxaa laga dhigay inay tahay kambani weyn lacag tiro badan oo aad u tiro badan baana lagu isticmaalay iyadoo laga dhigay kambani jiray waxaana loo report gareyn jiray lacagahaas hay'adaha mashaariicda lacagta lagu jiro magaca shirkadda Asli Vegetable and Meat Supplies waxa wasaaradda caafimaadka looga qaatay lacag ku dhow 114 kun oo dollar sida uu ogaaday galka baarista lacagahaasi oo ahaa kuwii ay bixiyeen deeq bixiyayaasha waxaa kaloo kamid ahaa shirkad lagu magacaabo Colow Market oo iyadana magaceeda lagu qaatay lacag ku dhow 106 kun oo dollar sida uu ogaaday galka baaristu waxaa kaloo kamid ahaa shirkad lagu magacaabo Daacad Car Care oo iyadana magaceeda lagu qaatay lacag ku dhow 12 kun oo dollar shirkadda Daacad Car Care waa shirkad jirta balse wax shaqo ah uma qabanin wasaaradda caafimaadka galka baaristu waxa uu la xiriiray mid kamid ah mas'uuliyiinta shirkadda oo codsaday in sababa dhinaca amniga ah aan magaciisa la sheegin wasaaradda caafimaadka wax contractiya ma jiraan oo wada shaqeyn ah oo toos ah oo dhaxmaray sanadada la soo eediyay 2017 iyo 2018 goormaad ka war heshay in shirkadaadu ay kamid tahay shirkadaha magacooda lacag looga bixiyay qasnada wasaaradda caafimaadka
waxaan ogaanay markii xeer ilaalintu noo soo qortay waraaq xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka waraaq ay toos dhanka nagu socotay oo la hayay ay nooga codsayeen inaan soo gudbino wixii macluumaad ahay iyo shaqayn ama documentiyada wixii wada shaqaynahay inaan dhexmaray annaka iyo wasaaradda caafimaadka. mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in haddii baaritaan dhow lagu samayn lahaa lacagahan iyo mashaariicda lagu bixinayay in si dhib yar loo ogaan kari lahaa goor hore musuqmaasuqa socday sababtoo ah shirkadaha badankoodu ma ahayn kuwa u diiwaan gashanaa dowladda isla markaana ma jirto canshuur ay siinayeen dowladda dhexe. waxay sheegeen in saraakiisha ugu sarreysay wasaaradda caafimaadku ay si dhib yar ku ogaan kari lahaayeen musuqmaasuqa. galka baaristu waxa uu la xiriiray wasiirka caafimaadka Foosiye Abikar oo iyada aan loo jeedinin wax eeda ah oo ku saabsan xatooyada dhacday. hase yeeshee wasiirku kama aysan soo jawaabin codsigii waraysiga ee aan u gudbiyey. mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay la xisaabtameen shaqaalihii ku lugta lahaa xatooyadan. hase yeeshee waxay isweydiiyeen cidda la xisaabtamaysa deeq-bixiyayaasha lacagaha ku dirayay akawna aan ahayn khasnada dhexe ee dowladda. waxaa xusid mudan in la sheegay in hay-adahan caalamiga ah ee deeqda bixinayay ay sanad walba soo dirayeen hay-ado audit ama baaritaan maaliyadeed ku sameeya wasaaradda caafimaadka. hase yeeshee baaritaanadaas sida muuqata ma soo saarin musuqmaasuqii socday. haddaba waxa isweydiintu tahay sababta baaritaanadaasi madaxa bannaan ee matalaya deeq-bixiyayaasha loogu ogaan waayey musuqmaasuqa socday. sidee ayaa lagu xaday lacag gaaraysa $100,000 haddiiba aysan ahayn malaayiin dollar oo ay u ogaan waayeen deeq-bixiyayaasha caalamiga ah? maxay tahay sababta ay hay-adahani u isticmaali waayeen bankiga dhexe ee Soomaaliya oo ay isticmaalaan bankiga adduunka, bankiga horumarinta Afrika, midowga Yurub iyo deeq-bixiyaal kale? Dr. Cali Ciise waa madaxa macadka dhaqaalaha iyo siyaasadda bulshada ee Geeska Afrika HESPI oo horeyna Soomaaliya ugala soo shaqeeyay diyaarinta miisaaniyaddii ugu horreysay ee baarlamaanka la horgeeyo. miisaaniyaddaasi oo ahayd tii sanadkii 2011-2012. si fudud baan u idhaahday hay-adda anigu waktigan maanta la joogo Soomaaliya joogto weli ku adkaysanaysaa waxaan bixinayaa deeq baan bixinayaa aan dowladda miisaaniyaddeedii sii marin ama ka muuqan oo aan sharcigii baarlamaanka la horgeeyay ka muuqan line item oo waxa weeye sababtay marka yaa ka daba tegaya yaa ogaanay qofka ay gacantiisa gashay maahayn miisaaniyaddiina kama muuqato baarlamaankiina ma ansixin. marka waxa weeye waxa dowladda Soomaaliya ay ku dadaalaysaa qaramada adduunka ku dhaqmaan waxa weeye inuusan jirin wax la yidhaahdo off budget wax miisaaniyadda ka baxsan oo dowladda leedahay inaanu jirin. waxaan ka hadlaynaa waa lacag fara badan, waa lacag ka badan $6 milyan oo aan ahayn sanad keliya laakiin dhowr sano ahayd oo 3 hay-adood ay kala siiyeen wasaaradda caafimaadka, UNICEF, UNFPA iyo World Vision. marka hay-adahani ma sharci bay jabiyeen baa la dhihi karaa marka la eego xeerka maaliyadda iyo nidaamka maaliyadeed hadda waddanku ku shaqeeya? waxaan aaminsanahay inaanay ahayn 60 milyan hadda carabka ku dhufatay in ka badan oo 2 laaba ama 3 laaba inay musuq iyo nidaam xun ku baxayso Soomaaliyada maanta dalwalka hadda ugu badan anigu aan qoraalaan ka sameeyayna haddana hay'adda dhaqaalaha qaranka Soomaaliya waxa weeye deeqo 140 iyo ka ziyaado milyan weel baan ku talagalay xanuunka COVID-19. waxaa ka mid ah malaayiin oo dowladaha kan mucaawanada Soomaaliya siiyeen loogu talagalay inuu dariiq kastaba mareeyo la dagaalanka xanuunkan lagu samaynayo. waxaan marnaba sheegay haddii aan lacagaha si toos ah loo maamulo 60 milyan inay noqonayso peanuts waxaan macno lahayn. su-aasha haddaan ku soo noqdo waxa weeye muxuu yahay iyaga iyo dowladda hadda sharciga ay ku heshiiyeen in badan baa waxay ku shaqaynaysaa Soomaaliya mucaawanadii siin jirtay markii aan miisaaniyadiba jirin oo humanitarian reasons ay wuxuu marinaysay dariiqii ama xawaalada Soomaaliya ama sheekho ku soo qaaday. waqtiga iminka isbedelay waa maxay cilaaqaadka iyo agreement ka dhaxaysa hay'adda iyo dowladda kuma sheegi karo. waxaa jirta Soomaaliya transition bay ka soo baxday in badan waxaa laga yaabaa in dowladduba la is hor fadhiisan oo loo oran sidii sharci u dhaqmaysay maanta looma dhaqmayo sharciga ma ogola. sharcigu haddii uu baarlamaanku ansixiyey markii hore saan u dhigeen kugu noqdeen inaan lacag dowladda loogu talagalay budgetka kabsi ka baxsan loo maamulo markaa sharcigii bay ka hor imanayaan laakiin sharcigaasu ma jira hadda waa in la xaqiijiyaa marka hore.
Soomaaliya waxay haatan ansixisay sharciga maaraynta maaliyadda kaasi oo qodobkiisa 38 uu dhigayo in dhammaan deeqaha caalamiga ah lagu daro miisaaniyadda dalka laakiin sharcigaasi waxaa la ansixiyay 25kii bishii December ee aynu soo dhaafnay example iyagoo kooban soo qaadaynaa Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa bilyan iyo ka ziyaada lagu bixiyaa humanitarian ama 2 bilyan baa lagu bixiyaa mucaawano horumar iyo isugu jirta maxaan ku yiraahdaa humanitarian assistance dadka masaakiinta dhibaataysan lagu quudi lahaa Soomaaliya haddii la sanadooda 2 bilyan soo gelayso lacag ama ka muuqato Soomaaliya dadkeeda iyo sida horumarkeeda iyo nidaamka iyo intaasoo milyan oo qof oo 3 milyan baa shireen xariiq xogtimaanta ku jirta mashirinka lagu maalintii lagu quudaa 2 bilyan noqotay miya marka xisaabta haddii doon xisaab caadi in la sameeyo waxa weeye dawladdu lafteedu noqoto tii lagu dayan lahaa marka hore laakiin maxaa yaala laba qaabo isma qaado haddii aan tii dawladda gacanteeda soo gashay si fiican loo maamulahay tii banaanka lagu qaybiyeen hadda waxaad ogtahay in adeegyana xisaab fiican iyo nidaam fiican midna aan lagu dhaqmahayn hanti dhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye waxa uu ugu baaqay hay'adaha deeqda bixiya inay joojiyaan koontooyinka gaarka ah ee ay lacagaha ku shubayaan isla markaana miisaaniyadda dawladda lagu daro deeqaha ay bixinayaan mashaariicda ay ku bixinayaanna la diiwaan geliyo warbixin iyo baaritaan maaliyadeedna la marsiiyo waxa uu ka digay in deeqaha aan nidaamkaasi marin ay khatar ugu jiraan in la musuqmaasuqo bal waxaad wax yar sharaxdaa sharciga uu ku shaqeeyo xafiiskan hanti dhowrkeed madaxda adduunka maanta aynu ku noolnahay Harun horumarka dhaqaalaha waxa asaas u ah abuurista fursado maalgelineed iyo isla xisaabtanka hay'adaha dawladeed marka la doonayo in dal la maalgeliyo ama la taageero waxa lagu qiimeeyaa sida shuruucdiisu ula jaan qaadi karaan nidaamka casriga ah ee maamulka dhaqaalaha ee adduunka iyo sida isla xisaabtanku ugu shaqeeyo dalkaas iyo sida ay u sugan tahay madax banaanida hay'adaha korjoogtay dhaqaalaha dalkaas sharcigan hanti dhowrka ee aan hadda ku shaqeyno waa sharciga la sameeyay 1972 ilaa waqtigaas maamulka dhaqaalaha dunida iyo shuruucda la xiriir wax badan ayaa iska bedelay sidaan ognahay waxaa jira hindis sharciyeed hadda yaala oo soo maray geedi socod aad u dheer iyo aqrin dhowr ah oo labada aqal ee baarlamaanka ah wuxuuna hindis sharciyeedkaas hadda hor yaala golaha shacabka oo aan rajaynayno inay ansixiyaan si madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu u saxiixo Harunow in badan ayaan maqlay siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal dhaqaale oo ka hadlaya sharciyo uu kamid yahay sharciga hanti dhowrku anigoo dhammaantood aragtidooda xurmo weyn u haya ayaa waxaan tilmaami lahaa in sharciga hanti dhowrka aan loo isticmaalin hub siyaasadeed si loogu gungaaro ujeedada wanaagsan ee sharciga hanti dhowrku u leeyahay dalka Soomaaliya dalka baaristu waxa uu la xiriiray hay'adaha UNFP iyo World Vision oo aan ka soo jawaabin codsigii waraysiga ee aynu u gudbinay hay'adda UNICEF oo ka soo jawaabtay codsigii galka baarista waxay sheegtay in arrintan uu baaritaan ku hayo hanti dhowraha qaranka xilliganna aysan wax hadal ah ka bixinayn dalka baaristu waxa uu sidoo kale la xiriiray howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya ee ANSOM waxaana ka helay jawaab qoraal ah oo oranaysa sidan howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ka go'an taageerista hay'adaha dalka taageeradaasi oo dhowr qaab leh oo ay ku jirto mid maaliyadeed oo lagu bixinayo adeegyada halbowlaha u ah dadka Soomaaliyeed si adag ayaan u qaadanaa wixii takrifal ah ee lagu sameeyo taageerada maaliyadeed waxaan filaynaa baaritaan lagu sameeyo wixii eeda ah ee la xiriira wax istabamarin xilligan qaramada midoobay waxay xiriir la sameysay dawladda Soomaaliya si faham dheeraada looga helo baaritaanka dhawaan lagu sameeyay dhacdadaas qaramada midoobay waxay soo dhaweynaysaa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay si hufidda nidaamka si looga hortago wax kasta oo musuqmaasuq ah waxaa si gaar ah dhiirigelin u leh ansixinta sharciga maaraynta maaliyadda ee 2019 kaasi oo qoraya abuuritaanka qasnad dhexe si tayaysan loogu maamulo hantida dadweyne kaasi oo sidoo kale ay ku jiraan tallaabooyin ogolaanaya daahfurnaan iyo xisaabtan dhammaan saamilayda tashiilaadka dadweyne wax ugu qabta mujtamaca iyo dhismaha kalsoonida shacabka qaramada midoobay waxaa ka go'an inay u hoggaansanto sharciga maaraynta maaliyadda ee 2019
sidaasi waxaa qoraysay jawaabtii aynu ka helnay howlgalka qaramada midoobay ee ANSOM. barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo. mahadsanid Haaruun Macruuf oo inoo soo